deegaanka Bandiinle oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa lagu qabtay kulan lagu dhiirigelinayo waxbarashada deegaanka Bandiinle. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Bandiinle waxana ka soo qayb galay baxda waxbarashada ee gobolka Mudug. Ugu horeyntiina waxa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga deegaanka Bandiinle. Dhanka kalena kulanka intuu socday ayaa waxa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo oo sheegay inay ardayda ay kaalimaha wanaagsan ee ka galay inay siin doonaan waxbarasho lacag la'aan ah. Maanta u dabaaldegaynaa qalin-dufcadii koowaad ee kasoo ka qalin-jabisay dugsi sare ah halkan ama iskuulka ama degmada Bandiinle ka qalin-jabisa, kuwaas oo ardaydaas oo hadda maanta halkan ay nagala joogaan ilaa 19 arday sida horeba loo sheegay, oo 9 ay tahay wiilal, 10 ay tahay gabdho. Ardaydaas tiradoodu marka hore waxa ahayd 30, inta kale waxay ka qalin-jabiyeen iyaguna isla sanadkan magaalada Xamar ay u beddesheen. Kalena kooxana goobjoogka ahaa maayarka degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Bandiinle. Dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diile Isxal. Waxbarashada juhdi baa la soo geliyaa, dhib badan baa loo samraa. Aniga maanta waxaan farxadda la qaadanayaa ardaydii kasoo baxday imtixaankii federaalka ahaa 23-ka ku galeen kulan Bandiinle iskuulka la yaado uusan hal arday ka dhicin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo waaye. Gobolka Mudug oo dhanna waxbarashadu inay lagu fiicanyahay waxaa ii sheegayaa 250 arday baa gashay, hal arday baa ka dhacay. Faysal Wadani, Raadiyaha Telefishinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.